xisbiga talada dalka Soomaaliland ayaa kulmiye ayaa maanta xafiisyo ka furtay degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Soomaaliland Hargeysa waxana xafiisyadani xadhiga ka jaraayay gudoomiyaha gobolka Muroodijee ee xisbiga kulmiye waxana ugu horeyntii xadhiga jarkani ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha xafiisyadani loo furay waxayna yiraahdeen waxaan ku soo dhaweeyay degmada Maxamed Mooge hambalyo iyo guul codkii aynu hantino mucaaradka inuu wanka kaga laadno yarta xaafada haweenweynaha waxaan idin leeyahay dhammaanteen waxaynu nahay xisbiga kulmiye waxa weeye dhalinyarta Maxamed Mooge iyo dhammaan shacabka weynaha ee ku naqa degmada Maxamed Mooge waxay u heelan yihiin in ay soo saaraan mujaahidka Muuse Biixi Cabdi waxaan noo ballanaa annagoo ah mas'uuliyiinta degmada Maxamed Mooge iyo bulshada ku nool degmada Maxamed Mooge inaan xisbiga kulmiye u heelino sida maanta aan isugu soo baxnay degmada Maxamed Mooge ayaa naga ballanaa inaan maalinta codka aan ugu ridi doono Muuse Biixi Cabdi ku soo baxday reer Maxamed Mooge xaafadiina codkii yaynu yaala guushii maanta way muuqataa guushii maanta way muuqataa saw ma aha soo isma garab taagan xisbiga kulmiye soo murashixiisa isma garab taagayno waxaa loo baahan yahay inaynu dadaalno waxaa loo baahan yahay inaynu soo saarno inu hiilino maanta ninkii dalkan iyo dadkanba wax u tari lahaa imika anu kanahay waa faamilkaygi dadkayga kalena daah waxa weye anagu horta markaan idu guuriga furay waxaa doonaa si gaara ilaa noo eego kaayga cadla socdo baanu idinku mahadnaqaynaa hawl wanaagsan baa wadaan wakhti yar baa inoo hadhay ballankeennu waxa weeyaan qof kasta oo taageera ah oo xisbiga ka tirsani inuu saaxiibadi doono inuu jaarkiisa la hadlo inuu wakhtiga yaree inoo hadhay aynu aada u dadaallo codkuna waa halka waa kulmiye soo maaha xubin ka shaqaysa ururada danwadeed ee gobolkan gobolka ilaa digaale ilaa Maxamed Mooge ilaa Jarato ayaan ahay halayla socdo danwadaagina waxa weeyaan codkeeda midaysa tagay kabtarnada ku caanka iyo kulmiya wankii helay gunti iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Muroodijee ee xisbiga talada dalka Soomaaliland hayay kulmiye isagoona dadweynaha ku hambalyeeyay shaqada ay u hayaan xisbiga kulmiye xafiisyadana ayaa qayb ka noqon doona hawlaha ololaha ee xisbiga kulmiye waxana gudoomiyaha hadaladiisi ka mid ahaa tii dadweynaha halka nagu sugayay dhalinyarada u badan aad bay mahadsan yihiin Maxamed Mooge dhalinyarada ka soo baxday iyo dumar ka soo baxay iyo waayeelka kalaba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa sida fiican ee aad isku hagaasinteen ee xafiiskiinan aad u diyaarsateen maanta waa maalintii Maxamed Mooge kulli xaafadaha midba maalin baan marnaa oon guryooda u furnaa marka maanta waa maalintii Maxamed Mooge kulli dhowr guri waan furi doonaa oo aan kan ahayn oo Maxamed Mooge ah aad baanu idinku mahadnaynaa bacadka aad taagnaydeen iyo sida wanaagsan ee usoo xaadirteen midunba dardaar aniga ah horena waanu idhi iminkana waan leeyahay mar walbana waan ku celinayaa waxaan leeyahay reer Maxamed Mooge taageerayaasha kulmiye ama kuwan ha ahaadan Maxamed Mooge ama kuwa meel kale iga maqlayaba waxaan jeclahay inay kuwa dhaqmaan walaaladooda kale xisbiyada kale dhaqan wanaag iyo anshax wanaag hadal badan soo dhamayno maxamedeen waxay ahayd gurfurudin bay ahayd wax kaloo kaambeyn oo samaynaa ma jirto kaambeynkana wax yar bay nooga haray waxariir Maxamed Koosaar Star TV Hargeysa.